halkani waa BBC London oo idinkaga imaaneysa muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. waa shantii galabnimo afrikada bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaanahay. mid ka mid ah wariyaashii ay Soomaalida ugu jeclaayeen ee Axmed Cabdi Nuur ayaa saakay 10kii subaxnimo ku geeriyooday bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Cabdi Nuur ayaa ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ahaa ee ugu caansanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Allaha uu naxariistay wariye Axmed Cabdi Nuur oo Soomaalida ay si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaneen ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sida ay noo xaqiijisay xaaskiisa Seenab Yaasiin Xirse. Horaantii sanadkii 2019 ayuu ka fariistay shaqada BBC Soomaali, maadaama ay laanta afka Soomaaliga barnaamijyadeedii London ay u soo wareejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagana wuxuu ku haray magaalada London ee dalka Ingiriiska. Allaha uu naxariistay wariye Axmed Cabdi Nuur mar uu ka sheekeynayay taariikhdiisa. Wuxuu saxaafadda ku soo biiray sanadkii 1982. Wuxuu ka sheekeynayaa halka uu saxaafadda ka bilaabay iyo waayihiisa saxafinimo. saxaafadda waxaan ka bilaabay tii dowladdii Soomaaliya ee 1982. markaas ka hor macallinaan ahaa, marka ciyaarahana garsooraan ka ahaan jiray. annagoo ciyaar qabanayna oo habeen ay tahay, ciriirigii meesha ka jiray awgeed waa ciyaaraha gobollada ee Soomaaliya oo dhan isugu yimaadaan bay ahayd. waxaa dhacday garoonkii dad baa kala lumay. intay noo yimaadeen miis aan fadhinay ayay waxay yidhaahdeen, ilmo ayaa naga maqan, hanaloo baafiyo. makarafoon meesha yaalay oo garoonka samaacada ku xiran, dadkii maqnaa ayaan garoonkii ka baafiyey. waqti yar kadib nin baa noo yimid, markaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa wariyihii dadka baafinayay. saaxiibadii qosolay la daatay waxay yidhaahdeen, wariyihii waa kan. waxaan yidhi, war aniguna wariye maahay, garsoore aanaha meesha fadhiya. halkaas ayaa horta sheekada xooggeedu ka bilowday. wasaaradda warfaafinta aan la xiriiray waxaa la igu yidhi, imtixaanaa la galaa, marka imtixaankaas u diyaar garow. liisaa laygu qoray markii imtixaan la qaaday. imtixaankii ayaan sidii ku galay, sidii ayaan maaragtay shaqadii ku helay. marka halkaas ayaan ka bilaabay, 2018 ayay ahayd. allaha uu naxariistay wariye Axmed Cabdi Nuur ayaa BBC-da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996, wuxuuna noqday wariyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho, isagoona ku sheegay wareysi uu bixiyey dabayaaqadii sanadkii 2019 inuu hanjabaadyo kala kulmi jiray siyaasiyiinta qaar markuu ka diyaariyo warbixino. BBC waxaan ku soo biiray bishii Juun sanadkii 1996. waxaan noqday marka wariyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho. waqti adag ayay ahayd, waayo magaaladu waxay u qaybsanayd Cabdullaahi Waqooyi iyo Koonfur. waxaana kala xukumayay hogaamiye kooxeedyo aad isaga soo horjeeday oo dagaal aad u ba'an uu dhex maray, dalkana sharci iyo kala dambeyn wax la yidhaahdo kama jirin waqtigaas. BBC-duna waxay ahayd isha keliya laga heli karo warar Soomaaliyeed oo sax ah, waayo inta kale dagaalada ayay ku salaysanaayeen wixii maxalli ah. koox koox loo leeyahay, wax guudna meeshaba ma oolinba. marka dhibaato badan ayaa runtii kala kulmay. siyaasiyiinta qaar ama taageerayaashooda ayaa hanjabaad iisoo diri jiray, sida waa ku dilaynaayoo kale marka ay dhibsadaan warbixinada aan sii daynayay. mid ka mid a ayaa maalin igu canaantay, horta niyow, warka maxaad u baraxdaa? waxa aan kuu sheegay oo keliya maad sheegtid. yacnii annaga warku dhinacyo badanoo noo leeyahay Cabdullah, laba dhinac oo ishaysay iyo qaybta saddexaad oo runtahay. marka waxaasoo dhan aan rabaa inaan isu keeno. isagu wuxuu rabaa wixii uu ii sheegay bis inaan idaacadda ka sheego. allaha uu naxariistay wariye Axmed Cabdi Nuur ayaa aad loogu xasuustaa barnaamijyada dooda ee uu qaban jiray. halkani waa BBC London oo idinkaga imaaneysa muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. waa shantii galabnimo afrikada bari. kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaanahay. waa jimce 8da bisha Juun sanadka 2018. wararka adduunka waxaa ugu waaweyn: madaxweyne Trump oo sheegay inuu dhowrayo in la xalliyo wax uu ugu yeeray ganacsiga aan isu dheeli tirnayn ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddamada kale xubnaha ka ah kooxda warshadaha ku horumartay ee G7.
barnaamijka dooda galabta waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka hirgeli kara qodobadii ay hoggaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya bay dhabo ku soo heshiiyeen. Dowladda Soomaaliya ciidan iyo tayo iyo awood iyo lacagba kuma yaro, shabaabna weeraradii way sii badinaysaa oo xanuunka ay ciidamada dowladda u geysanaysa aad bay u sii badanayaan. Halkee bay sirta ka qorusan tahay? Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysa, laakiin aqoonyahanada ayaan u bandhigaynaa. Dhegeystayaashu dhinaca Facebook ayay barnaamijka kaga qaybgalayaan. Run ahaantii qodobada laga soo saaray waxay ila tahay inaanay sidii loo baahnaa u hirgeli doonin, maxaa yeelay waxaa jiray shirarkan ka horeeyey oo la qabtay qodobo muhiimana laga soo saaray, kuwaasoo dhammaantood eenba inta u badneyd aan oran karno waxaa lagu dul ilaawey miiska oo maanay hirgelin. Mawduucaas ayaan dad aqoon u leh arrimaha Soomaaliya hor dhigaynaa saacadda soo socota. Halkani waa London. Maxamed Maxamuud Cade oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed isla markaana isla soo shaqeeyeen marxuumka ayaa ka sheekeynaya taariikhda uu ka yaqaano. Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur. Inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed Cabdinuur, ilaahay u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa rugcadaas xaafadeed, nin afgari ah oo af Soomaali ehelu ah, oo saxaafadda ehelu ah, oo cayaaraha ehelu ah, oo macalin ahaan jiray aqoonyahan weyna oo ahaan jiray garsoore cayaaraha. Waxa uu ahaa nin dhinacaas ka fiirisaba xirfadiisa ay dhisan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin macaan oo dabeecad fiican oo aan xanaaq lagu aqoon. Waxa uu ahaa nin shaqo badan, marka loo baahdo xataa haddii uuna shaqada joogin oo wax weyn jiraan ninka loo yeero ahaan jiray. Nin waxa uu ahaa dadka isku wada naxariista, saxufiyiinta cusub tababara, wax laga barto lagu daydo. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa masaakiinta u naxariista, samafalka ka shaqeeya, xagga warbaahinta uga shaqeeya markay timaado abaaraha, barakaca, qaxootiga. Waxa uu ahaa nin ay ballaaran tahay aqoontiisa mujtamaca Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaali ama dowlad ha ku jirto ama siyaasad ha ku jirto ama ha ku jirto cayaaro ama fanka ha ku jirto uunan magacooda aqoonin ama uuna ku saxay majirijirin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Soomaalida shaqo badan kusoo qabtay 40 sano iyo in ka badan ayuu saxaafadda ka shaqeynayay. Nin cid walba oo taqaanaya isku raacday inuu ahaa. Alaa u naxariistay wariye Axmed Cabdinuur ayaa ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ahaa ee ay Soomaalida aad u jeclaayeen. Codkiisa iyo habtibintiisa barnaamijyada kala duwan ee uu qaban jiray wuxuuna maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Halkani waa BBC London oo idinkaga imaaneysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. waa shantii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdinuur ayaanahay. Waa jimce 8 bisha juun sanadka 2018. Wararka adduunka waxaa ugu waaweyn: madaxweyne Trump oo sheegay inuu dhowrayo in la xalliyo wax uu ugu yeeray ganacsiga aan isu dheeli tirnayn ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddamada kale xubnaha ka ah kooxda warshadaha ku horumartay ee G7. Barnaamijka dooda galabta waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka hirgeli kara qodobadii ay hoggaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya bay dhabo ku soo heshiiyeen. Dowladda Soomaaliya ciidan iyo tayo iyo awood iyo lacagba kuma yaro, shabaabna weeraradii way sii badinaysaa oo xanuunka ay ciidamada dowladda u geysanaysa aad bay u sii badanayaan. Halkee bay sirta ka qorusan tahay? Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysa, laakiin aqoonyahanada ayaan u bandhigaynaa. Dhegeystayaashu dhinaca Facebook ayay barnaamijka kaga qaybgalayaan. Run ahaantii qodobada laga soo saaray waxay ila tahay inaanay sidii loo baahnaa u hirgeli doonin, maxaa yeelay waxaa jiray shirarkan ka horeeyey oo la qabtay qodobo muhiimana laga soo saaray, kuwaasoo dhammaantood eenba inta u badneyd aan oran karno waxaa lagu dul ilaawey miiska oo maanay hirgelin. Mawduucaas ayaan dad aqoon u leh arrimaha Soomaaliya hor dhigaynaa saacadda soo socota. Halkani waa London. Waa arki doonaa haddii ay dhacdo. Halkaas ayaa barnaamijka galabta inoo joogaya.
waxaa ka qayb galay sidaas aad maqleyseen xasan cabdi xeyle iyo cabdirashiid khaliif iyo burhaan warsame iyo injineer yariisow caawa sagaalka fiidnimo afrikada bari ayaan hawada mar kale dib ugu kulmi doonaa intaas ka horeysa aadan saalimiin ayaa barnaamijka isku soo dubariday tan iyo kulanti dambe nabadgelyo